dalada la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nefis ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay laba xog ururin oo ay sameeyeen jaamacadaha Burco iyo Hargeysa oo ku saabsan isbeddelka wacyiga dhalinyarada ee gudniinka hablaha. Ujeeddada xog ururintan ayaa ahayd in la ogaado waxa iska beddelay wacyiga dhalinyarada ee gudniinka hablaha iyo sidii loo heli lahaa siyaasad iyo sharci xakameynaya gudniinka hablaha. Kulankan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha Burco iyo xog ururiyaal madax bannaan. Jaamacadda Burco ayaa soo bandhigtay xog ururin ku saabsan waxa iska beddelay dhalinyarada 30 sano ee wacyigelinta gudniinka hablaha la waday. Jaamacadda Hargeysa ayaa iyaduna soo bandhigtay xog ururin kale oo ku saabsan wacyiga siyaasad sameeyayaasha ee gudniinka hablaha iyo doorka helidda sharci iyo siyaasad xakameynaya gudniinka hablaha iyo cidhib tirkiisa. Ugbaad Axmed Xaashi oo ka mid ah dalada Nefis ayaa sharaxday ujeeddada kulankan. Aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan labada research ee labada jaamacadood ee Hargeysa iyo Burco sameeyeen ee lagaga hadlayo midna uu ka hadlayo 30 sano wacyigelinta FGM-ka la waday. Maxaa iska bedelay fahankii dhalinyarada? Researchkeena labaadna ay ku saabsan tahay xalke sidee ay siyaasad iyo ka qayb qaadashada policy makerska ama dadka siyaasadaha iyo sharciyada inoo sameeya baarlamaankii dowladdu haday noqoto ay iyaguna u cidhibtiri kartaa gudniinka gabdhaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas, agaasimaha dalada Nefis Network, iyo Axmed Mire, madaxa hay-adda ISF ee Somaliland, ayaa ka waramay dadaalka socda. Axmed Cali Jaamac oo ka socday jaamacadda Burco iyo Suhayb Cabdiraxmaan oo isaguna ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa soo bandhigay xog ururinta jaamacadahani ay sameeyeen. Objectiveska aanu researchkan ka lahay waa in general waxa weeyaan in aynu ogaano oo aynu qiimeyn ku samayno Somaliland policy makerskeeda iyo awarenesska sideebuu wacyigoodu yahay marka la eegayo FGM-ka, waayo policy makerskeena waxaa ka mid ah wasaarado fara badan, waxaa ka mid ah xeerdejintii golihii wakiilada golihii guurtida. Maanta waxaanu soo bandhigaynay daraasad aanu ka samaynay aragtida iyo sida ay u arkaan dhalinyaradu gudniinka fircooniga, oo markaa laga soo dhaqay aragtidii hore ee ahayd fircooniga ama gudniinka dhammayska tiran, isla markaana loo socdo dhinaca sunnaha oo isaga laftiisa ka mid ah gudniinka. Dabcan waxaa noo soo baxday in dhalinyaradu ay diyaar u tahay inay ka qayb noqdaan halganka lagula jiro. Dalada Nefis oo si weyn dadaal iyo howlkarnimo juhdi leh u geliyay wacyiga la dagaalanka gudniinka ayaa maraya meel wanaagsan sida lagu sheegay xog ururintan. Cabsa Farax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.